wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi waxa ay la gaartay wasaaradaha warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka kaasoo xalay lagu ansixiyay munaasabad weyn oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada dhinaca warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culimaadiin iyo marti sharaf kale waxaana looga hadlay isdhexgalka bulshada iyo muhiimadda wacyigelinta ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahinta warkan ino haya xafladda ballaaran ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayay shir maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale warbaahinta gaarka loo leeyahay kaa oo looga hadlayay sidii warbaahintu ay si midaysan ugu adeegi lahayd bulshada xaflad si toosa looga daawanayay warbaahinta qaranka oo lagu qabtay xalay xarunta wasaaradda ayaa hoblada qaranka ee waabari waxa ay ka qaadeen heeso dhiirigelina sheekh Cali Wajis oo ka mid ah culimada diinka Soomaalida ee ka qayb galay xafladda ayaa si guud u la hadlay bulshada Soomaalida isaga oo sidoo kale warbaahinta u soo jeediyay inay qaataan door muwaadinimo ay ugu adeegayaan bulshada ummad go'aan qaadata oo qiyaadadeeda shacabkeedu ay dhaqaaqaan u baahanta malaka mootkuna hal mar u yimaada aniga 10 mitir aan soo jirsanay wiil yar oo al-shabaab ah ilaahay naga xifdiyay marka waxa waa in la cabsado ma ahan waa ognahay maalinta Alla nu soo doono saacad oo hadoor oo cirbad yar oo anagana mudan ku dhimanayna waxa uu Allah kugu dilay isaga garanaya marka in la cabsado meesha in laga saaro way waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay Soomaaliya rajabeel iyo rajagelin ayay kala dooranaysaa maanta agaasimayaasha telefishinada dawliga ah sida telefishinka qaranka Soomaaliya TV-yada Puntland Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa heshiis ku saleysan wada shaqayn iyo in bulshada si midaysan loo wacyigeliyo kala saxiiday xafladda habeenkii xalay ah lagu qabtay magaalada Muqdisho sidoo kale wasiirada warfaafinta ayaa iyana goobta ku kala saxiiday heshiis lagu gaaray shirka Muqdisho lagu soo gabagabeeyay waxaana ay muujiyeen mas-uuliyiinta guud ahaanba inay ka go'an tahay in loo midoobo wacyigelinta bulshada iyo in dadkeennu cadowga laga xoreeyo wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada ayaa si wada jir ah uga sheegay xafladda ballanqaad ah in ay fulin doonaan qodobada lagu heshiiyey isla markaana ay ka go'an tahay in la mideeyo dadaalada loogu adeegayo bulshada ee dhinaca warfaafinta dowladdu inay maalgelisa milatariga iyo booliska iyo nabadgelyada bas ma aha shabaabku waxay isticmaalayaan ciidan maaha waa ideoloji waay ideoloji waxa sameynaya waa culimo shaydaamo oo shabaabka adeegsadeen waay annagu waa inaan helnaa culimada cilmiga leh ideolojigaas waa inay adeegsadaan lama raba sheekha jooga suuqa xoolaha in maalinta khudbada jimcada uusan ka hadlin qarxay ka dhacay toobar soo cabsanayo sheekha ka wacdinaya masaajid baasiga inuu qarxay ka hadlo waa erey runtii isdiidaya waay marka waxaan rabnaa dowladdu inay culimadu maalgeliso culimaduna ammaankeeda sugta si runtii ideoloji ahaan loola dagaalo shabaabka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dawliga intaba waxaa asaas u ah marka hore inay qalbigooda ku jirto wadaniyad hal wadan ayaan ka shaqaynaynaa waa Soomaaliya hal cadow ayuu leeyahay hal ujeedo ayuu leeyahay dhibaato ayuu ka soo kabsanayaa iyadoo aan lagu xirin shuruudo kale iyo dana gaara oo laga heli karo ama masaalix kale oo si loo fiiriyey waxaan ugu baaqayaa oon ku boorinayaa inaan ka bartireyno wadaniyaddu waxa ay naga farayso dhacdooyinka iyo masiibooyinka jira sida looga kabsan lahayd farxad bay noo tahay inaan mideyno warbaahinta qaranka heer dowlad goboleed iyo heer federaal si ay hormuud ugu noqdaan dib u soo kabashada qarannimada iyo amniga dalkeenna annagoo dhinaca kalena u mahadcelinayna warbaahinta gaalka loo leeyahay duruufihii ay ku soo shaqeeyeen waxaana ballan qaadaynaa biidni illaahi tacaala in innagoo wada socona iyaga iyo innaguba aan horumarka dalkeena iyo khayraadka dalkeena ku jira kan dahan iyo ka muuqdaba intaba aan soo bandhigi doono biidni illaahi tacaala runtii meesha hadal badan uma baahno hadal badan waxaa nalooga baahan yahay inaan laabano oo aan waxa hadda hortii lagu akhrinayay aan ka dhabayno fulino haddii ilaahay ilaah waxaan la diyaar u nahay
inaan fulino ka shaqeyno wacyigelinta baraarujinta iyo kicinta bulshada Soomaaliyeed meel kasto joogta. Waxaan idin ka baahannahay in hoggaannimada macnaha ay leedahay aad dareentaan oo aad Soomaaliya isku keentaan oo aad ka shaqeysaan inaad dhaadhicisaan dowladnimada, fahamka saxda ee diinta, dowlad wanaagga, nabadeynta, walaalaha, waayo warfaafintu waxay kala leedahay heerar. Heerka warfaafin aan marayno waa heerkii warfaafineed dowladaha soo kobcaya. Xogeyaha guddiga warfaafinta golaha shacbiga Soomaaliyeed Jibriil Cabdirashiid ayaa sheegay in guddigu dedejin doono dhammaystirka heerka saxaafadda oo muhiimad weyn u ah warbaahinta dalka ka oo haatan hor yaalla golaha shacabka. Waxaan rabnaa annaga qaybta nooga aadan ee ka guddi ahaan ee baarlamaanka ah, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan soo saari doono sharci u hiiliya baada saxaafadda meel kasta ay joogto. Markaan leeyahay waa sharcigaas ugu hiilinaya. Waxaa nabi cala salaam wuxuu yidhi unsur ahaaka daaliman aw madluuman, saxaafadda wixii ay ku qaldantana ka qabta, wixii ay xuquuqii xaq u leedahayna usoo dhacshaan insha allahu baarlamaanka. Mar dhow hurkeeni doonaa talab badan baan ka gelinay bahda saxaafadda iyo wasiirada hadda gadaashaya taagan ee dowlad goboleedada ah, haddii ilaahay raadaha intaasaan nooga aadan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yiriisow ayaa gabagabada xafladda uga mahad celiyay guud ahaan bahda warbaahinta, waxaana uu sharaxay ujeedka loo qabtay shirka wadatashiga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Sababaha aan marka wadatashigan u sameynay waxay ahayd: kow, kadib dhacdadii 14 Oktoobar oo runtii masiibo qaran ahayd, doorka ay warbaahinta qaateen oo runtii door aada u hogaamineed ahaa u gurmaday dadkii waxyaalada kasoo gaartay musiibadaas qaran, iyo sida loogu baahan yahay in loo joogteeyo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya casuumaaddii uu fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo uu ka codsaday 18 Oktoobar in la isku yimaado wadatashi la samaysto. Waxaan u aragnay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyadaba inay door muhiima ku leeyihiin sidii wadahadalkaas madaxda qarankana miradhal u noqon lahaa, iyo sidii aan uga shaqeyn lahayn barnaamijyada wacyigelinta bulshada, sidii aan dhacdadii 14 Oktoobar masiibadii qaran aan uga diyaarin lahayn istaraatiijiyad nabada mideysa. Wixii ka dambeeyey 14 Oktoobar, weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay ka fulisay isgoyska soob ee magaalada Muqdisho, warbaahintu waxa ay u istaagtay sidii ay u midayn lahayd fikraddooda ku aadan wacyigelinta bulshada, waxaana markaa ay haatan warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba ay u taagan tahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa fikradaha qariban ee argagixisadu ay faafinayso, islamarkaana dadka loogu hagi lahaa wadada toosan iyo in dalkeennu uu gaaro horumar ballaaran oo warbaahintu ay hormud u tahay. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.